بسم الله الرحمن الرحيم بعد السلام وعن جوغنا سلقا شبال دين عقل مدوكويا الله وعيكاو القليان عيدن كودة تركا اللي وضع معمول وعيكو حريين محابيس تهمو الشباب لو حري يكوو قلي وشروا ضيالا ايو لفتي وشتكو تري لوانا هو حالكان كسو حدي حول قلو sidoo kale ay wada wadaan labada maamul ciidamada booliska iyo kuwa militaryga intaba hadaan ka warbixinno hawlgalka ugu dambeeyay oo dhacay xalay iyo kii ka sii horeeyay oo isaga warkiisa la hayay xalay ciidanka booliska isku dhafka iyo kaashanaya ciidamada danab iyo BSF waxay ka hawlgaleen soon loo yaqaan soonka cagaaran oo aan wax maamula ka hawlgali jirin oo ay ku dhumaaleysanayeen kooxaha argagixisada iyo kuwa khamrida ka ganacsada iyo kuwa hubka kala dulaala iyo kuwa kootrabaanka ka shaqeeya dhulkaasoo aan innaba ha yaraatay wax dowladay ka howlgelin muddo 20 sano ah ama ka sii badanba. Waa horumar weyn oo ciidamadan isku dhafka ah ay gaareen oo dad bulshada reer Galkacyada ay gaadhay oo ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay labada maamul oo mataanahaana ay gaareen. Insha Allahu Ta'ala waxaan sii wadi doonaa hawlgallada noocaana, waxaan iska kaashan doonaa wax kasta oo amniga la xiriira sida colaadaha beelaha dhexmara argagixisada kooxaha maandooriyaha iyo wax kasta oo dhib ummadda ku haya. Waxaanu sidaan horey u sheegaynaa cadowgeenna inaan u midownay, inaanu hal far nahay, inaanu meel uga soo wada jeedno, in halka kan oo maamulka gulmudug ka tirsan ay labada ciidan iyagoo isku kalsoon ay ka hayaan shaqo, saraakiisha baarista wax ku wada baarayaan, hal maxkamada la geyn doono dadkaas, dadka oo dhanna ay ku kalsoonaadeen arrintaas. Wabillahi tawfiq. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta magac kasta ay ku joogaan. Salaanka bacdi hawlgalkii dhacay 7-dii bisha 6-aad oo ay wada fuliyeen hawlgalkaas ciidamada wadajirka Puntland, ciidanka booliska ee Puntland, ciidanka booliska galmudug, ciidanka BSF iyo ciidanka danab. Wuxuu noolahaa hawlgalkaas wuxuu noolahaa muhiimad weyn wada jirka iyo wada shaqaynta magaalada Galkacyo. Wuxuu noolahaa muhiimad weyn, waxaana ka gaarnay horumar. Hawlgal in badan qorsheynay buu ahaa, waan ka tirsanay ilaa meesha lagu qabanayo, sida loola tacaamulhaya dadka la soo qabto, iyo sida anagu isku kaashanayno. Hawlgal in badan ka fikiraynay buu ahaa, wuxuu noogu dhacay sidii aan ugu talagalnay buu noogu dhacay. Waan ku sii wadi doonaa, waan ka sii horumarin doonaa sida hadda iyo waan ka sii horumarin doonaa insha Allahu. Maxaabiista xal halkan aan keenay waxay ahayd 50 qof oo aan ka shakinay. Baaris baan ku sameynay, dad xalay baan sii daynay oo aan isla garanay inay sameyn dad meesha lagu sii hayn karo, dadna saaki baan sii daynay baaristii oo dabanad baa lagu sii daayay. 13 qof baa hadda 16 qof baa hadda meesha lagu hayaa baaristaa ku socota. Waxaa baaraya baarayaasha labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Ilaahay baa mahadle, horumar laga gaaray weeye Galkacyo. Insha Allah ciidamada qalabka sida haddaan nahay labada maamul waa sii wadi doonaa, meel kastana waa wada tegi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Aad baa u mahadsantahay.